taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayaa bilaabay hawl gal ballaaran oo ay ku sugayaan guud ahaan amniga Soomaaliland iyo kan caasimada kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliska Soomaaliland oo horkacayo sarreeya guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan waxa kala soo qayb galay wasiir ku xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sarreeya guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan أي waxa uu bulshada sharax ka siiyay hawlgalkan ay ka bilaabayaan guud ahaan caasimada ee nabadgelyada guud ee dalku way wanaagsan tahay ujeedadaanu galabta ciidankan soo keenay waxa weeye waa diyaar garow iyo xoojin amniga kumana koobna caasimada qura dhamaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ciidanka biliisku wuxuu galay heegan waxaanay heegan u yihiin hawlahoodii caadiga ahaa ee nabadgelyada qabsan jireen iyo cid kasta ama isku dayda إن النبتجلية ده قرن كان يبرشده غير سومالي الآن أي النبتجلية ده وحدنته أي عيد كبلي يسكو ديار جروبي أو ديار ويهين يجو أو طلاب شرعة كود بخيا أو طلاب شرعة وافقسن أو أذا قاضية وحكرون هالكن وقدر يا فرين برشده غير سومالي الآن أنا أدي يا دوم هذا علينا يو سيدو وناكسن إن عيد كبلي يسكو هذا يشير أيوق عصيان ay ugu la shaqeeyaan nabadgelyada wax kasto oo dareen ka galana ay soo gaarsiiyaan ciidanka booliska ee waxan halkan leeyahay oo nu diyaar u nahay waxaanu yigmadnahay oo nu u darbanahay cid kasta oo nabadgelyada isku dayso sifo sharci darro ah istiraah nabadgelyada khalkhal ku gali ciidanka booliska waxay diyaar u yihiin inay gacan bir ah ku qabtaan wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan qaabilsan maamulka gobolada iyo degmooyinka Master Cadare ayaa isna waxa uu fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadu muhaafid mucaarad waxa uu yihiin amnigooda ilaaliyaan waa mas'uuliyad naga saaran waxaan uga digaynaa shacabka reer Soomaaliland khaasatan ganacsatada kareysa ama leh howlalka lagu shiro ama guryaha waaweyn lagu qaban ka shirkaasi إن أنشر أنشر عياهين وخلق القليل كرا أمن قرن كينا أنا نكر هلا هين لأن عديل قبتنا أي مسؤولية تقاعد ننتو وحنا لين هاي سوي لاشين تدعم لين لاشا ذا وحنا نكون عنا مالي ديمقراطية يعني دام لسكو بدلو وفرتا لقو فوتيو حزبية ترتمي يا السياسيين ترتمي سا شعب كوي بسلاذين وحقبان إنسان وصوب بندقة تفيه ذا كالو كدودا badan caseenaya cadeenaya dhaha anaa macaaneenaya dhaha tartanku waa xalaal laakiin wax kasto inaga nimcadeena daadin kara badqada inagu xeeran maanta dhibaatada kala haysta wala ogtihiin waxaan leenahay ilaashada amnigiina ma la qaban karo shir sharciye ma ogola sharciyeenan ogolayn amnigana wax xaqiiqeyn ma ogolin cidii geysataana ayada ka masuula abaabulkan iyo hawlgalkan ay isugu soo baxeen ciidamada booliska Soomaaliland way horkacayaan saraakiisha ugu sarreysa taliyaha iyo madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa noqonaysa talaabo lagu sugayo amniga waa Cabdi Almis iyo Awil Cabdi Kaan telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa